داوده كسر و شانل كيني سبورتيغا فضلا سيادو هشو معلوماتك قدام بيع عيارها سبسكرايب سار شانل كيني قام بلعك نفرو سيادو نغطو خوفك اوه ورأيه هلا مغالا دين عصب وريه منجستري محايد كودعي وريه سان ما شغاه ورمسان عمد مالهان سان وحلق هذا كرمه نيمان ووين باتهين منجستريد باتهين شغل كيوا وين باتهين شغل قال كيوا وين باتهين وروح المها يرمان سيتي قبان كارين هذا ذوكو قبان كارين نما يهو ماشي كوح لكم هاي نما يهو وريا ماشي ان عريض كاسو بحين انو مركا روتي دي شيء ان دي مانجستر عمامات ملاحن مالله عمامات يكون مركا ان دي الله يوضحنا قيسان نيو يوش عريا ان دي كاسو بحين ماشي كوح لكم هاي يا كوح لكم هاي الله المها يرمان سيتي وايدين عيبين ومحاد اساقاش تقول جرو مان سيتي المو هو دي جريان اي مانجستر وان محاد اساقاش تقول جرو اسكا امو سانيقا كوشيق soo gudbinta barnaamijkan waxa ka qayb qaadanaya hooyga sportiga wadankeena iyo fashionka ee Somali Sports waad kheliso qalabka sportiga iyo fashionka haddii channelka u xubtaa saaxib noo subscribe garay si aad u hesho saacad kasta iyo waqti kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha no sidan shaqo ma ahan sidan waa ceeb sidan waa maradhac weyn sidan waa waxaan la qaadan karin wayaan niman yahow todobaadku Manchester United ayaa miiska saaran oo aad loo hadalhayaa inkastoo ay soo baxeen ka waran aad iyo aad baa hadana loo hadalhayaa ka waran haday hari lahayay Manchester United ka leexan lahaa waa lagu socon lahaa maanta dhan Madridkeedu baa laga sheekeyn lahaa iyagoo hadda soo baxay ayaa la caynayaa waxa leeyahay warsan wax xal ma ahan warsan ceeb wayaan warma ilmihi yara ee heerka saddexaad ka ciyaaray baad ku wareereysaan oo aan dadka badin karin oo aad rigoore la garisan leeyahay iyagiyo badiyay baa hadda lagu dhaganyahay balka war hadii laga badin lahaa maxaa dhici lahaa waxay noqon lahayd war waawa aan oo yalbaabki xurun bay noqon lahayd guriga la kala gali lahaa waa la kala dhuuman lahaa laba meel isku shagtaan u jiri lahayn fagaaray maasha ma jiri lahaynba yaa idinkoo badiyay baa ilaa dalidku dhagan yahay bal hadiiba ay dhici lahayd bal hadii laydin reebo todobaadku Manchester United waxa ka yaabsatay kooxda kubadda cagta Roj Dali ciyaarihii Carabao Cup-ka inkastoo Manchester United ay soo baxeen oo ay u soo gudbeen wareega xiga yaa ee ciyaaraha Carabao Cup-ka England ama Liga Cup-ka haddana United wixii lagu arkay waxay ahayd koox maan wayn meesha koox laguma arkin meesha koox awood badan laguma arkin meesha koox niyada lagu degsan karo dhigi karo wacada leh koox baan meesha ku haynaan laguma arkin maxaa yeelay kooxda Roj Dali oo ka ciyaarta heerka saddexaad horyaalka Gariiska ayaa Manchester gurigeeda ugu timid Old Trafford baa lagu ciyaaray maxaase dhacay Manchester ayaa garoonkeeda kula ciyaartay yaa koox heerka saddexaad ka socota inta badan markay liiga kaabka inta badan la ciyaarayo kale ilmaha yaryar yacni kooxa gurigooda inta badan lagu ciyaaraa kooxaha waaweyn waxaan dhahaa war waxaan iga xoog weyne bal awayga hal aadiyo yacni kooxaha ilmaha yar gurigooda hal la siiyo waaweynkuna away han aadaan oo guriga kale ha aadaan si mataqaanaa waaba wax ma laga qaban karaye bal xoogaa hal haastaa hadii lagu soo reebi karo xataa bal ilmaha yar fursad hal loo siiyo inay gurigooda ku ciyaaranba mararka qaar la yidhaahdaa Manchester sidaas oo ay tahayna bay gurigoodii ku ciyaartay haddana maxaa ku dhacay sidaas oo ay taaba gurigeedii hadda se looga yaabsadayo ilma yar yar oo heerka saddexaad ka ciyaara ayaa bareejo ay la dhaaf weysay oo gool iyo gool ah bareejo gool iyo gool way la dhaaf waayeen ilmaha ka ee yar yar taas oo keentay in Manchester United ciyaartay ku gaartay rigoor rigoor waliba Old Trafford iyo lagu ciyaaray ka war yaa kooxaha waaweyn qaarkood away bay aadeen oo meelaha bay gool badan ku soo fardhiyeen Chelsea oo kale waxaan arkay gool badan bay fardhisay todoba bay fardhisay Liverpool waxaan arkay 3 gool bay fardhisay Man City oo kale waxaan arkay 3 gool bay fardhisay yaa war waa labada ciyaamada Arsenal xataa waxaan arkay ilmeed yar reeska Gabriel Martelli iyo waxba wax fardhiyay gool dhaliyay laakiin Manchester ilmeed yar yar ee heerka saddexaad ka ciyaaraya waxay la dhaaf waayeen gool iyo gool iyo Old Trafford ku ciyaaraya taas oo keentay ciyaartu in la isla gaaro rigoor rigoor iyo wadna xanuun iyo wadna kurkur aniga xataa anoo meelaha marmaray waxaan arkay yaa warkoon origa ku Manchester ciyaarayaan istiriimad oo war waa ciyaarayaan waxaan is anigoo natiijooyinka kooxaha kala qoraya yaa social media soo dhigaya dhahaya blaay waa badis waxaan arkay Manchester oo maqan waxaan rinayo bal u kaadi ku hal mar isoo wada raacsiin natiijooyinka aan isriye Manchester sugba intee kale maana ciyaartida waaba kaayo Manchester waxaan arkay daqiiqadii 90aad rigo hal hal lagu hayo war waxaan ciyaarta fiirsay leedahay hay anoo dhahay bal maqle ar waxaan fiirsay leedahay be war waxaan gumbar dhigasho weyn bay tahay yacni ciyaarta oo fariisasho bay leedahay niri markaas la leey maqlo war maxaa kugu dhacay war aamu aan raali noqdo waa waxba iga yar fagtay waxaan la yaabay kooxdii Roj Dali niman bareej lahay ku haya waxaan raacwada meesha mara ku dhicirtay maxamed qadarow meesha marada ku dhicirtay fariisay oo fariisay Manchester habeenkii ciyaarta rigoorayaashii baa la gaaray laakiin Romero markaan arkay waa iska qoostay waxaan arkay kan khatar waa maxay Romero waa halis badan yahay waa nin reer Argentina waa halis buu ku yahay rigoorado xataa wiilashii Roj Dali xataa wuu basareystay ha minute sa ku qoray uu qoslay wiilkiinta la basareystay rigoor halka geeyay
وانا لقى قبتي أهدو تاسو يادو لا يابين تيراش منستر وحي يادو لا يابين خابك حرفة اللهي او رومير او بدبادير غورة ده عيارتو غروج دالي ميدو انتسا او فيري او كوري هيه او يرو وارياه واكا غابنا او يرو ماركا سويلك انتا نيقاي سابير غورة ماركا وحقا نيقاي وانا لقى قبتي او بدبادي ماركا نيكا ماركا ناركو عن الارو مانجستر واسو بحيسا سيدي بانا دعدو وي سو بحين لكن ساسو يتهي مانجستر واعب وذي المير ير قرون كودين كل عياران رغوريا لقاران خبابا يا خججع يا نحذين يا ودنا كركر يا ودنا هاي رجليه ودنا هاي رجليه هذي المروج داله ودنا هذا رجليه نيسو يا اسكعلي كرتامك إيشك ودن وخل بجاجة ودنا هاجة هذي المير ير أو سيرك زعات كعيارة يا هذي ودنا كورك لين يعني كان هنا يان أمي كرهبان أرى ما عوض الغرهبة أرى ما عوض مرة كان على سلالة الماء زريز كمان ودنا هذا جراع يان يا اسكعلي كرتام ماجستير إيشك مركا يو يا اسكعلي كريان مركا ماجستير وحاسكسي عبدرم كحدا ماجستير ونريد أي برجوه لقى شيء ارغورغور و الى غارتي اي هبيك ودنها ودغلي ودنا هايراغل الى يود ولا دغلي يا دغدغت كو دحاي waxay heed ilma yar yar hada waxa lagu leeyahay ilmahaas bal lagu leeyahay rojdali ee man united iska cili weeyday waxa lagu leeyahay kooxdaas rojdaliya maalma 27 ka hor ya garac ma taqaana ilmaha yariiska maska garacay koorne ma haya kooxda kuwad ma haya hatta keed keedana ma ahan aan ku dhahayo kooxda Man City kowaad ba garacay kuma dhahayo keedka Man City ee labaad ba garacay kuma dhahayo waxa garacay ilmaha ka yar kooxda jirada ee Man City ba garacay ilmaha kooxda jirada dadu ka yar tahay ba garacay Man City ba garacay kooxdaas lagu timaamay Rojdali la leeyahay saana ciyaartoodu u ciyaarayeen ee marka kooxda Manchester United wararisay lagu leeyahay ilmaha Man City ku filan allaba ku garacay ka waree marka meeshii koox ma taala barka waxa ilbaha Man City qaban karaan kooxdan dhan ee weyn marka Manchester qaban karta lagu leeyahay waxaan ku waday maanta dhan warka dhan ku walaaqay wuxuu ahaa ceebta iyo Manchester marada ka dhacday waxay tahay kooxda Manchester ay ku wareertay ee rigooreyal ay la gaartay laba toddobaad ka hor waxa garaacay lagu leeyahay ilmaha kooxda jirada ka yar ee Man City ba garaacay oo ku garaacay laba gool iyo bar ku garaacay halka Manchester United ay ku wareertay xilli Manchester ay u ciyaarayeen ciyaartoygu wada waaweyn sida Rogo Jones, Wayne Bissako, Paul Pogba, Fred, Lingard, hatta waa ku soo bilowday warku dhaxdu ku soo bilowday ciyaarta ku soo bilowday ciyaarta ay ku aan tirnayo hatta Greenwood ba gool ku dhaliyay oo isaguna ciyaaraya ciyaarta markuu waxa lagu leeyahay ma kooxdaas ciyaartoogaas waaweyn u ciyaarayaan ayaa waxay wax kaba qaba waayeen ilmaha yar yar raggaas oo dhan oo Manchester United ciyaaraya ama ilmaha yariiska ka badi waay ee heerka saddexaad ka ciyaara yaa ayay ka badi kar waayeen halka ilmihii City u ciyaaray oo yar yariiska aha ay garaacin kuwa Karoj Dali ilmi ma City u ciyaaraya kamid ama taqaana wiil ku raado Daniel Kabalow iyo Alfo Rachir waxba ma baan ma yaro war wariyaha la sheegid ba dhaaf waa ilmo yar yar mid kula tan jir iyo mid tobin toddoba jir iyo Taylor Herwood iyo tobin toddoba jir ah iyo Yoba Akunwah iyo tobin toddoba jir kale iyo Egar Boso iyo waa Egar Boso ya oo isaguna tobin sagaal jir iyo ilmahaas lagu garaacay ka war marka waxa lagu leeyahay ilmaha yar yar ee aanu xataa magacoodaan kari lahay in 17 jir iyo 19 jir isaga gaabsanayo oo macteeyaal way yar ilmo yar yar oo wax laga qaban kari wayaane nin liraado Adrian Bernabe iyo kuwa lagu garaacay marka waxa yaab leh oo ayb ah in Manchester United ay barajo gurigeeda kula gasho ciyaartoygii kooxda koowaad Manchester ay barajo la dhaaf waayaan ya koox ilmaha City ay garaacayn ka war ilmaha City waxay qaban karaan baa lagu leeyahay ma qaban karaan kooxdaas dhan ee weyn ee wada bogbeynaysa kambalooweynaysa kanoweynaysa goombaanahay waa wax galaanahay reer faanayna waatiin mar reer faanay waxaan idin leeyahay meesha koox kuma haysaane war yaanu ka tagin Manchester lagu faano oo magaalka lagu mar ma joogta meesha iska aamus yaanu marada kaga dhicine Manchester wallahi Manchester wallahi la saara karayo maaha Manchester waan ogahay anigu berigi Ferguson waxa ay ahayd koox bal ka dhacwayaan waa la inkaaray Manchester wallahi koox la inkaaray noqoto weeyaan beriga wax laga qaba kariya marka Manchester lama noqoto hadda maaha koox lagu faani karo oo walaayid la saaran karo fagaarada isugu jajiglayo dheh aniga Manchester baan nahay aniga bugbaan wadana war iska aamus rajdaalibaad ku wareersatahay ilmaha yar City garaacayaan sidee ila sidee walla ku galay niyo sasba wax xalim dhig jirtay waariyaha sidee alla ku galay wax xalim dhig jirtay wallahi sabay dhig jirtay Manchester waa sidee ka waariyaha sidee alla idin galay war ma ilmaha yar ee Man City waxay qaban karayaan baan u qaban karin kooxda yiri weynaydba City ilmaheedu yar ba garaacay laba isbuuc ka hor Rojdaliday ku wareertay United laba gool iyo ever bay ku adkaatay ay ku adkaadeen ilmaha yar ee City ma ahan kooxda kuwaad City ma ahan kooxda labaad City keedkeedana ma ahan waa ilmaha yar yariiska ah toban isteejirada ee kula tanka ka yar baa garaacay marka waxay ilmaha yar Man City qaban karayaan ma qaban karaan ba kooxda kuwaad ee Manchester United marka waxaan idin leeyahay meesha koox lagu mahayee reer faan ayuu xilli la faan lama joogay faankan iska dhaafa
واحد قدي بعطوني سان وكبويرت قشاني سان كح لقوف أنا ماشى ما هيستان وكح لقوف أنا سان مانشستر وكح وين تاريخ له هريال كوكو قاضي دبده تشاميلي كوكو قولي ستاي تاريخ وين له لكن هذا ماها وتاريخ وين وحمل يلا لكن هذا كح ذا عيار يسا وحول أيد الله سارك ريا ماها مركي البها سيتي بكب بدينا يان كح ذي مانشستر ونادي كورة رتاي وعيب عليك مركي تسوي حكاية قنتهاي مقالة ذو مانشستر وسيتي مقالة ذو مانشستر ماها ريدو وبلو سيتي با هيستا المهدي وحمل لقى غبكر كح ذي كواد اسفكر وحمل لقى غبكر كيد كيد وحمل لقى غبكر أيو مركي هديب كويلة الجرد ذي للا يهاي وهيكفي عين هدا يونايتد سفكودي يعني للا يو عابي مرة نعبة مركي واك أيو وربحين تا وحيهد وربحين أنكو قتو سي مانشستر إني سن عمامد لهين وحين العمامد كلها وحيت هاي وحال قول له يلا بيس بمكهر المها يرير كويلة الجرد من سيتي با قراعي كوحدي من يونايتد اي كبدي ويسا ايروج دالي ايرغورو ويكولا قارتي قرقيدا